قدوميها بانك دحي سومالي لان علي عبد الله الظاهر ايام انت سير رسمية حرقة وقتشرة اسمها عصوبية حرون تبريمير بانك مقالة دبرعو هل فدن حرقة شركة ايا وحا كسو غيب غلي مسؤوليين بدون ويكم ديهين برا سابكا قبر كتوغدير ماير كمقالة دبرعو مسؤوليين قناع سطو بحضا وحبارشادا قبر كتوغدير يمرت الشرف كالدوين وقهورين وحا هل فدن سيكا هلي قدوميها بانكيغا نور الدين عبدي علمي oo ka warbixiyay muhiimadda uu bangigu u leeyahay gobolka Togdheer iyo adeegyada guud uu bixinayo bangiga Premier Bank iskuma cusbidin ee waa bangi muddo ka shaqeynayay gobolka iyo dalkaba waa bangi uu jeedooyinka loo aasaasay ay ka mid tahay inuu ka qayb qaato kobaca dhaqaale ee dalka horumarinta ganacsiga maalgashiga shaqo abuurka een inuu bulshada Soomaaliland guud ahaan ku xiro caalamka si loo helo taas oo hirkasho oo jeedinkaasi ay u helaan meel ku iba furan waxa loo baahan yahay in la helo deegaanka lagu shaqeyn lahaa ayaa ku kaan la helo waxa kamid ah in la helo adeegyadii marka ay bulshada u baahnayd waxa kamid ah in la helo hawl wadeeno iyo shaqaale darban oo xirfadeedii leh maanta munaasabad dalka aanu fadhino ee xarika jirku waxay qayb ahaan ama qayb ka tahay deegaankii la helo oo dhismo qurux badan oo macaamiisha markay soo galaan maaratay ku farxaan oo adeegii si fiican loogu qaban karo waxa kale oo xafada ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka ganacsatada iyo bahda waxbarashada gobolka Togdheer sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka dhismaha weyn ee bangigu ku yeeshay magaalada Burco waxaan kaloo bushaareynayaa bangiga Premier Bank qiraya inuu wax badan soo kordhiyo been dhaweyd inaan dhalay oo Pakistan jaamacadda caafimaadka ka dhigta 11kii iyo habeen WhatsApp kaga soo garaa ugu yaabo waxaan tagayaa Britain Kuwait Islaamabad uu joogaa tigir baan goosanayaa aroorta laga doonayaa jaamacaddii tigir baan doonayaa diyaarada inaan ninka goosto lacag baan u baahanay 11kii barkii habeenimo akoonkayga baan furay lacagtii tigirka iyo kharashaadka u baahnaa baan u diray isla iyo halkii buu kaga baxay isla iyo halkii buu tigirkii ka goostay ma sameey jiro bangi kale oo sameeya waxaa loo baahan yahay bangigan iyo dhismahan quruxda badan ee ay dhiseen in loo baarigo ilaahay ha u barakeeyo ilaahay waxaynu ka baryaynaa ammaanada iyo horumarka ay ku jiraan deebanugtii caalamiga ahayd buu inagu xidhay waa bangigii ugu horreeyay bangiyada caalamiga ah la xidhiidha waxaan halkan hambalyeeyo bogaad uga soo jeedinayaa banka Premier Bank adeegyada casriga ah ee banking systemka uu inoo soo kordhiyey maasha allah uu inoogu keenay waddankeeni inagoo joogna runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waana soo dhaweynaynaa de ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo bangigan bangi dee naad ka faa'iida magaalada jaamac maxamuud aadan jaamac karaaciin oo isna ka mid ahaa marti sharaftii xalfadda ka soo qayb gashay ayaa xusay muhiimadda uu bangigu u leeyahay gobolka Togdheer arinka jarka dhismaha quruxda badan ee magaalada soo kordhiyey bilic marka hore sarifkeeda ay noogeen Premier Bank waxaan mahadcelinayaa waan salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib anaga ka duwanahay mujtamaac halkan jooga Premier Bank si gooni ah ugu xirnaahay mar waxaan ahay customer marna waxaan ahay saaxiib ku dhow mas'uuliyiinta bangiga haday tahay CEO iyo haday tahay gudoomiyaal iyo haday tahay shaqaale hoosaadba maayirka magaalada Burco iyo bara saafka gobolka Togdheer ayaa hadalka iska daba qaatay iyagoona sheegay muhiimadda xaruntu u leedahay gobolka iyagoo soo dhaweeyay maalgelinta uu bangigu ku sameeyay gobolka iyo doorka horumar kale oo bangigu ka qaadanayo arrimaha bulshada gobolka Togdheer mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa Premier Bank oo horumada halkan ugu lahaa branchkiisa laakiin muujiyey in dhab ka tahay in Burco maal gashado dhismaha quruxda badan la ku soo biiriyey aad iyo aad iyo aad baan bogaadinaynaa usoo dhaweynaynaa xoolo qabsanaynaa u jeclaanaynaa inaan maratay ka noqono ama u noqono dad wax iyo siiya oo tusa in kuwa kale ee mataqaanaa bisnesyada kale ay ku daydaan waa xaflad maalgashi waa xaflad gobolka runtii qiimo weyn u sameynaysa dhismahan casriga ah ee Premier Bank uu kusoo kordhiyey iyo shaqaale abuur fara badan runtii
dhalinyaro badan oo reer Tog dheera ay ka shaqeynayaan. Waxaan leenahay wabaarigeena marka hore waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa bulshada gobolka Tog dheer ugu bishaareynaya ama ugu baaqaya in ay kastamarka noqdaan oo baanka haddii Ilaahay ka dhigo hadday ganacsatay yihiin iyo haddii ay xoogsatay yihiinba intaba inay baanka la soo xiriiraan haddii Ilaahay ka dhigo. Anaguna waanu garab taagannahay. أنا كاستمر هراي وما هي لكن ما أنت ملقى إن شاء الله وين كاستمر كان نقضه وأن هديلا كبيجو أن غيب كان نقضه هذه أدب وما سنتين وقدام بنتي وح حلفت صوح راي قدوبيها بنك قد حي سومالي لان علي عبد الله داهر يسوق كوهم بليه بنك قدور كوكا جرو هرمرك قبل كي يجود هان ذلك إن الجوب شو هانو بريمير بنك oo ka furtay amba inuu daahfurayno dhismihiisi amba xaruntiisi ugu quruxda badnayd oo magaalada Burxo magaalada xadaal labaad ee caasimada labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland laga furo saaka aad iyo aad baan ugu baarigayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa ka rajaynaynaa inuu bangiga xaruntan u barakeeyo gobolkana u barakeeyo Burxana u barakeeyo runtii waa goob bilic leh waxa weeye bangi astaan bangi kuwa ugu fiican runtii hadalka waa la dhameeyay waana waqti gaaban waxaan ku soo ururinayaa Premier Bank amaanta la amaanay waa la qabaa mas'uuliyiintii hore hadlay waa bangi runtii adeegiisa banginimo intii bangiga dhexe uleysanka siiyaan ba ay xaruntoodii u rureysay furteen ilaa yoomana hada adeegyo hufan oo bulshaduna runtii wax weyn u taray iyo qaranka ba ay qabtaan waa bangiyada runtii sida gudoomiyaha guudba sheegay adeegyada amba services-ka bangi lagu yaqaan qabta yaani iyagu adeegyada kale ee kala duwan aan u gudbin daabacnaheedu waxa weeye waxay aad u xoojiyaan quality of services wanaaga amba shaqo wanaaga ayay iyo adeegyada kulba loo baahan yahay waan ku bogaadinayaa Ridwaan Saleban Arab Television ka caalamiga sahan.